Sheekh, su'aasha kaleeto. Culimmada aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ummaddii ugu adeegahayaan diintii Islaamka oo la dhumiyey, oo ay dadkii u soo baxeen dad sheeganahaya in culimmo yihiin culimmona aan ahayn. Hordhiciisaas ka bacdi, su'aasha aan weydiinaya sheekh waxay tahay: gudniinka la gudo gabdhaha keeba u wanaagsan? Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Horta gudniinka asal ahaan rag iyo gabdho midkuu rababa ha ahdee waa waajib, mid walba waa waajib. Gabadha in la guda waa waajib, ninka in la gudana waa waajib. Yaraanta haddaan lagu gudinin markuu asagu weynaado qaan gaaro inuu iskudaa waajib bay ku noqonaysaa. Xuquuqda Islaamka oo diinta Islaamka ilmahaaga uu kuugu leeyahay ama laazimkaba ku abay ka mid tahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa muslim, bani aadamka muslim iyo gaal midku rababa ha ahaado, jirkiisa in dhiig laga keenaa ama cad laga jaraa waa xaaraam, wax waajiba haddaysan wixii ahayn. Haddii wuxuu daruuro noqdaan waa cudur oo kale, oo qofkii in cad laga gooya ay laabud noqotay waa gudniinka oo kale, waa waajib. Unbaa qofka hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo culimaaho leh, waa sunno oo waa layska dayn karaa, waa sunno. Inuu yidhaahdo waa mamnuuc bal waa la garta, laakiin waa sunno, waa layska dayn karaa. Iridda shareecadaba meel uu ka soo galo qofkaas, albaabka diintuba uma furna. Qof bani aadanaba wuxuu leeyahay dhiig in laga daadiya wax aan waajib ahayn looga daadiya banaan buu leeyahay. Qofka marka dhiig laga daadin ee cad laga goyn ama dhiig baa laga daadinaya, laba mid waa inuu yahay shay waajib ah oo sidaa gudniinka oo kalaa, ama shay daruuri ah oo caafimaad oo kalaa. Wax kaloo qofka dhiig looga keeni karaa ma jiro. Marka gabadha gudniin asal ahaan waa waajib gabadha in la gudo, wiilkana waa waajib, laakiin kayfiyada loo gudahayaa way kala duwan tahay. Waa sax hadda masalan annaga soomaalida oo kale qaabkii hablaha loo gudi jiray waa mamnuuc, sharciyan buu mamnuuc yahay. Haweenka guda gabdhaha nooca u guda waxaa laga yaabaa in lagu yeesho diyo badan ama qisaas. Ximinkaas farjiga haweenka dhexda uga yaala, hilibkaas dhexda ku yaal ee labada dhinac ee shufraanka la yiraahdo ama bishimaha farjiga dhexdooda ku yaala ee la yiraahdo wuxuu u eg yahay dhoorka diiga, qaybtiisa sare baa la goynaya. Marba marka ka dambaysa oo laga yareeyaana ka fiican baa la yiraahdaa in la weyneeyo, oo sida nabigu uu leeyahay shummi walaa tajuri, yaree oo ha ku xadgudbin in mar walba la yareeyaa wanaagsan. Laakiin hadda haddii xitaa salka isaga laga wada jaro waa gudniinkii uun. Waxaan la ogolayn dhinacyada la dhaawaco ama la jaro farjiga bishimihiisa dhinacyada kaa waa xaaraam. Waxaan tolliinka oo la sameynaya laftiisa waa mamnuuc. Haddii jus la gooyo aan ahayn bahalkaa badarka la yiraahdana, haweenta goysa way damaanaysaa, qisaas bay weliba ku damaanaysaa ama diyo. Marka gudniinka asalkiisu waa waajib, waa sidaas. Laakiin hay-adda loo gudahayaa waxa weeye qaybtaas hilibkaas u dhexeeya farjiga haweenka dusha uga yaal ee shufraanka ama labada bishimooda farjiga dhexdooda ku yaala ee dhoorka taagana in la jaro qaybtiisa sare iyadoo weliba la yareynhayo, kayfiyada gudniinku ugu fiican kaas weeye in la gudaa gabadhii. Laakiin waa laabid. Waxaan dadka lagu dhiiragelinhayo oo lagu hayo un gabdhaha yaan la gudin ma aha gabadha gudniinku waa laabid, laakiin kayfiyadan loo gudo soomaalida u gudo kaasaa mamnuuca oo wax banaan ahay. Asalkiisu laakiin laazim wehi. Kayfiyada ugu fiicanna waa sidaasoo wax yar in laga jaro oo qaybta ugu sarreysa oo jilasan ugu sarreysa taasaa sunnaa. Ximin male la yiraahdo halkaas hadhaafin lagu leeyahay, laakiin mar walba waxa la leeyahay yareyntiisa la yareeyo, wax la goynhayo sidaasaa ugu fiican in maaragtay wax weyn laga gooyo. Ama gudniinka asalkiisu kaas waxa weeye laazim weeye.